siyaasiga maxamuud raagi oo ka tirsan xisbiga maxaafadka ee kulmiye oo la hadlay telefishinka caalamiga star ayaa cod dheer kaga deeriyey xaaladda abaarta ba'an ee ka taagan gobollada bariga somaaliland waxaanu maxamuud raagi fariimo u kala diray xukuumadda somaaliland xisbiyada qaranka iyo weliba ganacsatada isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi waxaan leeyahay walaalahayga ganacsatada ah kontaraagyada aad baa u jeceshihiin aad iyo aad baa ugu dadaashaan in shirkadaadu ay ganacsi fiican hesho aad baad u dadaashaa inaad faa'iido hesho kuwa laga faa'iidaystaa ama laga ganacsadaa ama wax laga qaataa waa kuwa aynu maaragtay maanta beerka jiifa waxaa layga warramayay degmada coodale in dadkii sanaag deganaa ay ku soo qaxeen iyadoo biyahoodu uu aad u yaryahay kuwii lagu soo qaxayna biyuhu waa ka go'een kuwii soo qaxayna aw intay meesha keeneen baa ka dhidhimanaysa maanta xoolo ka hadli mayno life store ka hadli mayno maanta waxaynu ka hadlaynaa dad maanta waa maalintii laysu gurman jiray waa maalintii ilaahay loogu dhowaan jiray waa maalintii ehelnimadu la dareemi jiray waxaan leeyahay dadkii qurba joogtaha ee ingiriiska deganaa ee fiisa kaariska haystay war maanta bangigii taga war ilaahay hortii waxula baxa war dadkiinnii u soo gurmada war websaadyadan iyo emailadan iyo whatsappkan iyo gruubiskan aa ku mashquusheen ee isku dirka iyo qabyaaladda iyo isnacaab ka shaqeeya war khayr u bedela war khayr u bedela waxaan maanta leeyahay haweenkii fiicnaa ee qiimaha badnaa ee hooyooyinka lahaa ee naxariista lahaa war maanta gurmada war maanta gurmad baa loo baahan yahay in ilaahay loogu dhowaadaa loo baahan yahay dowladda waanu guwaabinaynaa way dadaalaysaa laakiin waxaa loo baahan yahay haddaad hudheel leedahay oo hudheelkaaga maxaad ku qabshaa waxaad ku qashaa waxa weeye waa ariga weeye waa geela weeye haddaa ari iyo geelu ay dhammaadaan maxaad qali annaguna maxaanu kaa cunaynaa hudheelkaad soo xidhaysaa maanta hudheel walbu hargeysa ee burca ku yaalla waa inuu lacag u jaraa oo ugu deeqaa dadka abaaruhu ay tabaaleeyeen Battery Koosaan Maxamuud Telefishinka Caalamiga Star Hargeysa